leh bismillaahi raxmaani raxiim een halka waxaan ugu mahadcelinayaa ilaahay subxaanahu wa ta'aala marka koobaad marka labaadna waxaan ugu mahadcelinaynaa een maartii jaamacadda Accord University oo taaba gelisay heerka labaad ee jaamacadda inaan ka qalin jibino maanta ah maanta ugu dambeysay waxaan mahadgaar u direynaa waalidkayga maartii asxaabta ila soo garab istaagtay maamulka jaamacadda iyo cid kasta oo arintan ugu garab istaagtay waan u mahadcelinayaa waxaan ugu baxayaa insha Allah ta'aala assalaamu calaykum raxmatullaahi wa barakaatuh بسم الله الرحمن الرحيم مقعي حسن احمد عثمان وحان مانتا قيقا نجيبيا مدي فعاد بوغي قيقا نجيبين تجاعدا وحان كمدا ارديد كليدا MISOSS وحان هلكان اقوم هاد علني المرق ورئيس الله سبحانه وتعالى مركي حكت جامعة اكود ونوس وفتقلس انا يولكاس وين ان هيكسرين انا نهير جلينو وحان سيقار اقوم هاد علني والدين تيدي يو والالهي اصحاب تيدي دمان انتي غلقي بقاتي انتي انكو سوجري قيد ديجي وحبرشو waxaan mar labaad iyo mar saddexaad mahadcelintayda ku soo qoobay jaamacadda Accord aad ayaan u mahadsantahay bismillaahir rahmaan rahiim magacaygu waa Ahmed Muuse Gure waxaan ka mid ahay ardayda jaamacadda Accord University waxaan Accord ka bartay maadada master degree maadada MOISS runtii intii aan waxbarashada ku jiray waxaa aad iyo aad ugu mahadcelinayaa oo dadaal iyo garab istaag iyo dhiirigelin ii muujiyay dhammaan familkayga waalidiinteyda ugu horeeyaan iyo weliba macallimiinta jaamacadda dhammaan qaybaha kala duwan ee jaamacadda maanta ugu dambeyn waxaan joognaa gabagabadii waxaan soo difaacday buuggaygii jaamacadda qalinjabinta ee Thesis buugga runtii waxa si gaar ah markii buugga laga hadlayo u mahadcelinayaa supervisor-kayga Abdullah Isa sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa graduate program director Mrs. Amal iyo professor-ka guud ee jaamacadda guud ahaan team-kan oo u mahadcelinayaa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay jaamacaddana waxaan leeyahay dadaalka iyo soo saaridda bulshada ay soo saarayso halkeeda ka sii wado aad aan u mahadsantahay